waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar sida aad labada socotaanba. 8-dii bisha 1-aad 2018 Maleeshiya laga soo abaabulay maamulka Hargeysa ayaa waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen dhulka Puntland, waxayna duulaankaas ku qabsadeen deegaanka Tukarad ee ka sirtan degmada Lascaanood ee gobolka Soo. Waxaa xusid mudan in duulaanku maamulka Hargeysa uu ku soo aaday Puntland xilli uu booqasho rasmi ah Puntland ku joogo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxayna taasi markhaati u tahay sida uu maamulka Hargeysa u carqaladeynayo geedi socodka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay ku mashquulsanayd la dagaalanka argagixisada caalamiga ee Al-Shabaab iyo Daacish. Duulaanka maamulka Hargeysa ku soo qaaday Puntland wuxuu garab iyo gaashaan buuxa u yahay argagixisada caalamiga. Puntland waxay culays ka saartay horumarka dalka iyo dubadhiskiisa, mana doonayn in ay daadiso, mana doonayso in ay daadiso dhig Soomaaliyeed. Dowladda Puntland way ku filan tahay difaaca dhulkeeda iyo dadkeeda. Waxaana u sheegaya maamulka Hargeysa duulaanka ku soo qaadeen Puntland inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, inay heli doonaan jawaabta ku habboon. Haddaba waxaan shacabka reer Puntland gudaha iyo dabadaba ku wargelinayaa inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda, isla markaana ay garab istaagaan ciidamada difaaca Puntland si loo xaqiijiyo midnimada iyo wadajirka Puntland shacab ahaan iyo dhul ahaanba. Ugu dambeyntii waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, danayayaasha xasiloonida Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in maamulka Hargeysa uu mas-uul ka noqon doono cawaaqib xumada ka iman doonta duulaanka qaawan ee ku soo qaadeen deegaanka Puntland. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.